dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray doon habeenkii Isniinta ku degtay xeebaha magaalada Markay ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ay la socdeen ciidamo ka tirsan guutada 14ka Oktoobar ee xoogga dalka. ciidamadaasi ayaa badankood badda laga soo badbaadiyey, balse afar ka mid ah ayaa weli laayahay. Al-Shabaab ayaa sheegay in iyagu markaasi ay ku qaadeen weerar badgala kadib markii ay ka warheleen in doontaasi ay ka soo baxdeen magaalada Muqdisho kuna jeeda magaalada Markay ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. xarakada ayaa weerar badda gunteeda ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli ay doon ku safrayeen, waxaana suurto gashay in baasuukayaal aan la haleelno doonta, taasoo sababtay in ay markaasi rogmato ayaa lagu yiri war ka soo baxay maleeshiyaadka Al-Shabaab. wararka ayaa intaasi ku daraya in doontan degtay lagu weeraray inta u dhexaysa deegaanka Jaziira iyo sidoo kale magaalada Marka. doonta degtay saqdii dhexe ee markaasi habeenkii Isniinta ayaa waxaa la sheegay in laga badbaadiyey ilaa 13 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14ka Oktoobar iyo taliyaha militariga Soomaaliya ee aagga degmada Marka. ilaa afar askari oo ka tirsanaa ciidamada ay la degtay doonta iyo 20 qoro AK-47ka loo yaqaano iyo sidoo kale 2 daba jeex iyo doonti ayaa lagu waayay badda. mana jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka.